magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaldagayo markii dadbada loo taagay maamulka galmudug oo 18 sano jirsaday munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyada galmudug ee Uganda wasiiro mas'uuliyiinta safaaradda ee Uganda madax hore u soo hoggaamisay galmudug iyo qaybaha bulshada Soomaalida ee ku nool Uganda munaasabadan ayaa waxaa isku soo dabriday isla markaana ka shaqeeyay agaasinkeedii iyo sidii ay ugu dhici lahayd si habsami leh maamulka sare ee jaaliyada galmudug ee dalka Uganda oo horkacay gudoomiyaha jaaliyada galmudug ee dalka Uganda Shariif Mukhtar Cali ugu horeyn munaasabad waxaa ka hadlay siyaasaha safaaradda dalka Uganda Cabdi Latiif wasiir ku xigeenka korontada xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Uganda Sayid Axmed madaxweynihii hore ee xibin iyo xeeb Cabdullaahi Tiici gudoomiye ku xigeenka jaaliyada galmudug gudoomiyihii hore ee jaaliyada galmudug ee dalka Uganda nabadoonadii iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda deegaankaaga waxaad ku faani kartaa markaad horumar u sameeyso waxaad ku faani kartaa markaad iskuul loo dhisto waxaad ku faani kartaa markaad isbitaalo ka hirgeliso marka waxaan rajaynayaa dabaaldegga dambe sanadka dambe in iyadoo barnaamijyaad ka fuliseen deegaanada aad ka timaadeen nin walba deegaanku ka yimid ninkii degmada uu ka yimid aalka qoda ninkii degmada uu ka yimid isbitaalka dhisa iskuulka fura wuxuu wax badan u qabtay dowladda Soomaaliya oo dhan hal deegaan oo horumar loo sameeyaa waxay wax ka taraysaa horumarka dalka marka waxaan mar kale idinku boorinayaa in xafladaynta aad ku dartaan inaad ka fakartaan barnaamijyo waxtar leh oo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba waxtara kolley maanta waa maalin dabaaldega waana maalin la xusayo sanad guuradii galmudug marka koowaad runtii aad ugu faraxsanahay sharafayna ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan runtiina aan arkayo dhalinyaro badan oo maanta ah mustaqbalkii ummadda waxaan leeyahay galmudug ha guulaysato war badan ma jiro waxaan u jeedaa waa maalin xaflada oo in la boodboodo loo baahan yahay marka waxaan leeyahay ma aragtay sanad guuro labaad iyo saddexaad iyo afraadba insha allah isugu imaan doonaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladani quruxda badan ee reer galmudug 14 Agoosto sanad guuradii 18aad aasaaska maamulka galmudug state waxaa idin leeyahay mar labaad mar saddexaad hambalyo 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 dhammaantiina waxay ka muuqataa farxadda wajiyadiina in aad dhiigga iyo dhuuxa aad u shubteen reer galmudug waxaan leeyahay hambalyo hambalyo galmudug dhulkuu horba aad jirto jirto ma joogto marka iskuulka dabaalaysaysta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan reer galmudug ahay inuu dhiiggeygu reer galmudug yahay inaan ka imaada galmudug inuu asalkeyga ka soo jeedo galmudug aana ugu sarreeyo galmudug nimada dadka soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan galmudug way ka muuqdaan aktiifiyadeedooda iyo wax walba ay dadka kale ugu sarreeyaan tahan waxaan baalayaan ku daraya sanad guurada galmudug farxad badana ku muuqata iyo reenreen iyo xaflad qurux badan oo si wanaagsan lah agaasimi yaa antu kumaada reer galmudug maysing lahaa hambalyo hambalyo GMS GMS hambalyo hambalyo bismillah wa salatu wa salam ala rasul anbiya ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasul ama ba'd dhammaan marti sharafka gudiga protokoolka qaybihiisa kala duwan gudoomiyihii hore galmudug gudoomiyaha waqti xaadirkaani galmudug mudane shariif gudoomiye ku xigeenka iyo gudiga qaybaheeda kala duwan
وقصر يا جودي الدرهان ساحب كي عبد الناصر جودي عبد الناصر إياكم حجينا ديسة وحن يقول سلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ركى يمد عن ربع قلم دوك هاي سكدة يسوع أنت أسمح الله يا هاي قلم دوك واسكام بليان حفلته وإن الله حصل قلم دوك وحقبت كذي ملاحظة قلم دوك هو بوريا أحمد عبد الكريم قرقر يرجع رشة هي درفا هو دلالتي شرفتي أي شو هي قلم دوك مانتا أديكم على هرسان إيسان هو دلك جوغانا أي مانتا هرسان إيسان وشرفتي دلكاس إيسان هلا أدو قبلكي ديبو ديسكا ديبو إشيسينتا إن سوكا بشادا أمانكا إن وحسو ساركا كقايب قاتا داليرو رقي يدومر بحالكاس أيدين باهم وبرتمي سومالي علوش سومالي وايه سيدا درجل عاو وحبيكي حفلة ديرة مركو هو الرئيسة إله ارتماد اسكالي مركو حيقة وضياشة دقنكة أرداد جامعة داء بلشدة قيبه ذكا الدوان ميديها دماتي هو سلامتين وقدنا بين مناسبة دا وحاسو حيري قدوم يها جالية دا قل مدقد دالك يوغاندا شريف مختار علي كاسيو كود إرادهي كهذا الكا مهيمة دا أساس كا قل مدق إساقو أهم بلجي دمان تير قل مدق badiyo hambaliyo iyo maad celin aan idin diraayo wareer gal mudugo sidaan si ka duwan aan ka sii rabna wali waan ugu yartahay anaga xamaasad aan u leh hadana waxaan rabnaa inaan wax cusub la imaano wali baan waxaan codsanaya deegaanada aan ka soo jeednay in xaflad noocaan lagu dhigo laakiin maxaa ka horeeyay in hotel noocaan uu qof nooga dhiso caa waxaan rabnaa qof hotel nooga dhisi karo noo ballan qaadi kara ganacsatada aan noo joogan سيان حفلنا هذا بقوة قبلنا هتل نو عنا رنتي هذا الكيد كوبا دي مايو ما تحفرش عنه وحوي نو تم بيسا وحن لله همبليو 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 سيد علي عبد محمد شابي لتي في مجال ذا كم بالي حرون تطلق يوغان دا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر وحواري سويه هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا السودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة